aniga waxaan ahay gabadha ugu istaalka badan uguna quruxda badan galmooda, yani rag walbana yani way soo damcayaan. Sida aad la socotaan gabadhan sidaan u faanaysa ee sidaan u quruxda badan, horta maasha allah way qurxan tahay gabadha. Adoo soomaali ilaahay kaama adeejiyey qofti iyada ahayd, sidaas markii baraha bulshada u qabsatay 24 saacadood ayay gelgishay barta facebook iyada oo laysku haysta gabadhan quruxdeeda, gabadhan nimanka sunta u cabeen, gabadhan waalid ah. Laakiin maalmo kadib qofti maxaa ku dhacay? Samara istaal arooskeeda oo maanta dhacay gabadha meher. Samara istaal oo maanta gabadha dhacday igada ciyaarta waadana ku soo dhawaada waa soo nafaqaysa. No. Gabadhii lahayd anaa ugu qurux badan gabdhaha Soomaaliyeed, anaa ugu shidan, waxaa la soo saaray gabadhii oo nooc kale ah, maxaa la dhahaa, shaashaar la joogo, wax aad u qabto qandil lagu daboolay. Kadib waxay leeyihin qoftaan sankeeda u qabta bacmadoo laba dhagax laga raaray ciyaan leedihin, waxaa waaye gabadha ugu qurxan Soomaaliya oo rabta inay tartanka quruxda ka gaabasho. Soomaali ilaahay kaama adeejiyey qofti remember ayay inta daba dhigeen ay soo qabteen. Ugu yaraan waxaa la dhihi karaa gantaalkii Hiroshima ku dhacay mid u dhegmo. Adigoon Soomaali haddaa u fahanto aad tiraahdo qofka ugu shidan, qofka ugu quruxda badan aniga waayo. Inta aanan u gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sida caadada noo ahayd aad like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso adigoo saaxiibadaada la wadaagaya, commentigana noogu qor wixii aad aragti aad qabto. Dhammaantiin soo dhawaada, barnaamijku waa barnaamij madadaalo ah, waa barnaamij kaftan ah, waa barnaamij qosol ah, waa barnaamij haddii aad murugaysan tahay, haddii aad fikirayso, haddii xoogaa aad naxsan tahay, intaba farxad ku siinaya oo aan ugu talagalayna bulshada Soomaaliyeed kula madadaalo. Dhammaantiinba soo dhawaada, gabadhan aad aragtaan idinkuma cusba sawirkeeda iyo muuqaalkeeda, waxay leedahay 4 wiil ayaa dartay sun u cabay. Laakiin Soomaali ilaahay kaama adeejiyey 24 saac kadib markii gabadhan si la yaab leh isu faanisay, tiri 4 wiilaa dartay sun u cabay, nimanku waa igu dabawaashaan, abbaayo ku jecelnahay idhahaan adi saarbta markii u gashay. Ugu dambeyn gabadhii waxaa ku dhacay. Laakiin marka koowaad iyadoo faanaysa, bal aan daawano marka faankeedi iyo aan fiirsano, kadib waxaa haddana isla aadi doonaa, bal gabadha maxaa ku dhacay? Maalmo kadib qoftii iyada ahayd maxaa qabsaday, maxaa ku dhacay? Aniga waxaan ahay gabadha ugu istaalka badan uguna quruxda badan galmooda, yacni rag walbana yacni way soo damcayaan. Aniga waxaan ahay gabadha ugu quruxda badan galmooda. Haddii aad quruxdeeda ka heshay ee istaalkeeda ka heshay, waxaan dhilaa fiidiyo ah nolosha shar gareeyo. Gabadhan aad aragtaan maalmo ka hor baraha bulshada ayay qabsatay 24 saac ay waxay u gelgishay barta facebook si waali ah iyo tiktoka. Qoftaan aad aragtaan si weyn ayay u qabsatay baraha bulshada, siyaasadii, waxyaabihii kale, social media ka taagnaa dhan waa laga soo leexday iyada la soo wada aaday. Soomaali ilaahay kaama adeejiyey qaar ruuxaana maa ku jira miyaa ma aqaan? Adoo qofti waxaa la soo saaray iyadoo saar haddana. Samara istaal arooskeeda oo maanta dhacay gabadha meher. Bal yihiin waxa daba kacay qofta. Ugu yaraan qofkiiaan gabadhan wixii daba kacay ee saan u soo baarbaaray ee arooskan remember-ka ah, macnaha faarta ee ka soo qabtay, waxaa la dhihi karaa waxaas ayaga qofkaas ayaga saaba ruuxaane macnaha. Ugu dambeyn qoftii waa la soo qabtay akab, iyadoo lagu dhagan yahay oo laleeyahay gabadha ugu qurxanayd waa tanaa. Sidaana darteed 4 nin sun ugu cabtay. Qoftii waxaa leeyahay waa qoftaan war Soomaaliyeey. Gabadhan maasha allah horta waa gabar walaasheen ah oo aan qiimeynayno quruxdeeda iyo sharafteedana aan leeyahay, runtii waa inaba caadi ma, waa qurux badan tahay. Laakiin Soomaali maxamed oo aad ka dhalatay ha u faan walaalay, haddaad u faantay waa taas dhibkaasaa kugu dhacay. Muuqaalkan saaxiibyaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhan walaashey ah ma rabo inaan kusii fogaado inaan wax ka sheego, sababtoo waa qurux badan tahay. Laakiin waxaa soo bandhigay uun, haddaad Soomaali iska gaddo oo tiraahdo anaa ugu qurux badan, anaa ugu sita, waxay kusoo qabanayaan adoo sankaaga bac madow laba dhagax laga raariciyo camal leh oo nooc kale ay kusoo qabanayaan macnaha. Marka muuqaalkan kiisa kale intaan dib ugu kulmi doono saaxiibyaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.